conversation about courtship conversation wada sheekaysi about courtship ka hadlayo shukaansiga ama ku saabsan courtship ka okay boy and girl gabadhii wiil sheekaysanayo sida halkan ka muuqataba wiilki ayaa hadalkii bilaabay wuxuu dhaa courtship is the foundation of the marriage courtship shukaansigu wuxuu leeyahay gabadhii is the foundation waa aas-aaska of the marriage ee guurka guurka aas-aaskiisa waaye and I reached waxaan gaarow leeyahay the age da'da of marriage ee guurka ayaan gaaray I mean waxaan ula jeedaa uu leeyahay hadalka markii aan kuu sii jilciyo I mean waxaan ula jeedaa I am major waxaan ahay qaangaar major maxaa waaye waxaan ahay qaangaar soo sidaa darteed I want waxaan doonayaa ee gaal gabar with whom I share the life taasoo nolosha aan ula wadaago comfortably si raaxa leh comfortably maxaa waaye si raaxa leh wuxuu leeyahay I want waxaan doonayaa ee gaal gabar with whom I share taasoo la wadaago the life nolosha aan ula wadaago comfortably si raaxa leh ayaan doonayaa ayuu leeyahay okay therefore sidaa darteed wuxuu leeyahay therefore sidaa darteed what do you mind maxaa ka qabtaa if we make hadii aan sameyno awleeya relationship xiriir waa marka hadii aan xiriir yeelano sidee u aragtaa see kula muuqataa awleeya gabadha ayaa ku jawaabtay sida tan waxay ku dhahday courtship shukaansigu is not bad ma xumay leedahay courtship is not bad shukaansigu ma xumo but laakiin most of our young generation macnaha young generation waxaa lahaa jiilka ama jiilka ee yaryar ama jiilkayna yaryar ee soo koraya intooda badan waxay leedahay particularly khaas ahaan ama gaar ahaan boys wiilasha became waxay noqdeen inay leedahay deceitful ones kuwa aada u khiyaano badan deceitful waa khiyaano badan onesna waa kuwo marka kuwa khiyaano badan ayay leedahay ayay noqdeen aan ku celinno waxay leedahay courtship is not bad shukaansigu ma xumo bad laakiin most of our young generation inta badan dhalinyaradeena particularly gaar ahaan boys wiilasha became waxay noqdeen inay leedahay deceitful ones kuwa oo khiyaano badan ayay leedahay ayay noqdeen and they usually badanaana deceive waxay khiyaanaan leedahay girls gabdhaha and they usually badanaa ama inta badan ama hadiya jeerba deceive waxay khiyaanaan the girls gabdhaha and the girls gabdhahana can't rely on iskuma halayn karaan the boys wiilasha can't rely on waa isku halayn can't rely on marka iskuma halayn karaan the boys wiilasha ilaada marka wiilashu waxay leedahay inta badan khiyaano ayaa lagu bartay marka waxay leedahay la iskuma halayn karo wiilka ayaa u jawaabay wuxuu ku dhahay don't suspect me ha iga shakin ayuu leeyahay I'm speaking to you anigu waxaan kuula hadlooyaa ayuu leeyahay honestly maxaa waaye si daacada ayaan kuula hadlayaa and you see waad ujeedaa ama waad aragtaa that I am both rich and handsome man you see waad aragtaa uu leeyahay ama waad ujeedaa that I am inaan ahay both rich and handsome man nin oo qurxan haddana lacag leh macnaa rich ah rich waa qani ah ama tanaad ah handsomena qurxan handsome nimanka quruxdooda lahay gabdhaha markii ladhahay quruxdoodana ayagana beautiful allah marka wuxuu leeyahay waxaan ahay nin qurux iyo lacag isku darsada marka wuxuu leeyahay walaalay aniga ha iga shakinin anigu hadalkaygu waa daacaduu leeyahay waxaan kuula hadlooyaa si honesty ah daacad ah okay gabadhii ayaa u jooda waxay leedahay wii anaga gaalis oo gabdhaha haddii aana don't usually give ma siino inta badan consideration tixgelinta ma siinay leedahay the beauty quruxda and the money iyo lacagta that you are boasting aa ku faanuyso waxay leedahay annaga gabdha ahaan inta badan waxay leedahay ma tixgelino we don't give ma siino consideration tixgelin consideration maxaa waaye consideration waa tixgelin and beauty iyo qurux ma siinay leedahay and money iyo lacagta that you are boasting macnaha labadan aa ku faanuysaba annaga waxay leedahay tixgelintayna ma ahanba ama muhiimadayna koowaad maaha and as I see sida aan u jeedana you are a boastful person waxaa tahay qof faan badanba you are a boastful waa faan badan macnaa boastful person waxaa tahay qof faan badanay leedahay soo sidaa darteed keliya me of ga iga siiso keliya me of maxaa waaye igaba qallaysa adiga dhanba hawada iga bax keliya me of
هوذا إيجا سبح معنا ضد كماشي إيجا إيجا ده إيجا دعوة إيجا خلاص بعد إيجا دم إيجا خلاص وا مرك إن شاء الله عشان كان هالكاس يكو إيجي هاي فلان هذه عشرة ذا نوع أنا عاد عاد في السنة الثانية إن شاء الله قريب تخصي كم أنتي كفرنتين إيجو صار يا سي أنا معنا إن شاء الله عشرة ذا نوع أنا أوصي بدنه فلان أنا إلوبين هذه عاد كوع صوت الجنا الكينة هنا سبسكرايب سارتيد إيو لاك إن شاء الله سي ضد بدن وجارو وجانا فايدستان مع سنة عشر كيلو هالكاسي ونوعه هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هغطر وهو يقبل رشاد اللغة الإنجليزية.